inuu markaa soo baxdo inaan dhexda ka jiro kanaan dhexda ka jiro aan is dhaafsado kanaan aan isku xiro laakiin waxaan u jalayaa waa taqaanaa si saasaan u jara markaa u jaro ay af yeelato kan kale sida soo jara labada af aan isku dhejinaa maxaan samaynayaa waa isku xira waa xilligay nool yihiin waxaa dhacaysa geedna intaan geeddii hore ka ah intaana geedkii hore agaal keensada ka ah laakiin marka waxaa loo eegaa kala duwan xaaladaha ay kala duwan yihiin si cayaanka isaga dhiciyaan si environmentiga las waterka u isaga dhiciyaa darteeda loo sameeya qaarkood cambaha u badan oo common ah waxaa lagu magacaaba grafton stage waa iyadoota insha allah maadalida blant breeding agoon kusoo qaadanaysa intaa marka waxaan ugu talagalay maanta si briefly ah inkastoo uu joogo professorka waxaan leeyahy garaal noqo maanta waa wa iska ahayd tusin waa hayaan ha marka khayr laa siiyo insha allah maanta marti u nahay se iyo ustaad xuseen jazaakum allah waa mahadcelinaya mahadcelinaya maasha allah jazaakum allah marka waxaan leeyahy maanta ha la gala beerta sawir la soo sawiro waxaan rabaa nin kasta markuu hawshaa dhameeyo oo aan meeshaana ku noqono inaan mid kas qof kasta aan ka helo wixii aan sharaxayna oo riboodo soomaali ku qoran magaciisa ku qoran yahay saamintahaan aan u rabaa mas maqlayna hadda waxaan rabaa inaad dilli u noqoto waxaa soo baratay inaad qalin qaadato oo dib u qorto si usii fahanto oo u sugto anana inoo noqoto ribood nimankaan soo diyaariyan ribood oo wixii soo arkeena allahuma salli wasalam calaa sayidina maxamed.